walaalay macaan problema igu furano ilaahay baa kugu dhaarsiya walaalay macaan ninkii wax walba anigu aa u sameeyey oo wax walba anigu aa u sameeyey maanta blog boy saara fiirsan waxaa ma iga adiga ma idhegayso waan garanay habeenka ugu horeysa markaad raacday lixda subaxnimo laintaan keenay waan iska garanay kun jeer baan kugu yidhi bahalkaageer waa la xajistaa ceebay tacaal ayaa ka dhacday halkaasi oon ula jeedno in daahir cabdilla cali sow iyo weliba naciimo jokar oo in muddo ah uu ka dhexeeyey loolan iyo weliba khilaaf xooggan in ugu dambeyn maanta uu soo bandhigay daahir cabdilla cali sow caddeymihii ugu dambeeyey oo ah qaabka loo sixray ninka la yidhaahdo ilka casa qays xilliga la sixrayey ninka sixiray lacagtii lagu bixiyey wixii oo dhan baa lasoo bandhigay haddaba halkan aydin kula wadaagi doonaa ee muuqaalkaasi sheergareeya asxaabtiinana la wadaag haddii aan ku bilowno waxaan la wada soconnay ama aada aan u wada ognahay in ramadaanka ka hor shacbaan ramadaan ilaa shawal hadda aan ku jirno saddexdaasi bilood inay isdaba haysteen daahir cabdilla cali sow iyo gabadhii naciimo jokar isla markaasina ay hawada isku marinayeen cay iyo aflagaado iyo waxyaaba aada u fara badan nin kastana cadeymaha uu hayo uu soo bandhigay haddaba habeen habeenada ka mid ah daahir oo life ku jiro ayaa life waxaa soo qabsatay gabar filsan la yiraahdo oona tiri in badan baan daahir raadinayay gabadhaasina aniga ayaa saaxiibo ahayn waana isku dhacnay waxaana doonayaa in caybaheeda iyo wax kasta oo ku saabsan xaaladeeda inaan bannaanka inaan keeno taasi marka waxa ay keentay in daahir uu ka faa'iidaystay jaaniska isaga ahaa maadaama uu helay qofka keliya ugu dhowaa gabadhaasi gabadhaasi habeenkii waxa ay sheegtay amaba arrimo fara badan ayay ka dhawaajisay oo kow ay ugu horeeyaan in iyada iyo naciimo inay saaxiibo in ay yihiin isla markaasina saaxiibadnimadooda keliya aysan ahayne ay habeen habeenada ka mid ah ninka la yidhaahdo ilka case oo ka yimid afrika marka iyada ah in uu gabadha oo isgaranayay inuu soo wacay isla markaasina si deg deg ah ay jokar ay ninka u raacday habeenkii dhanna ay la maqnayd markii waaga baryeyna uu soo celiyey kadibna gabadhii waxa ay sheegtay naciimo si hadda ee afkeeda ay ku qiranayso in uu ilka case in uu balowgareeyey haddaba bal qeybtan ila dhegayso waxa naciimo jokar afkeeda ka baxaya walaalay anigu meelaa rabaa inaa i raacdid nin meeshaanoo suudaaniis baa jiro walaalay ninka waa i balowgareysana anigu waxaa doonayaa walaalay macanay ninka inaa sixiraa rabaa biliis a biliis ay ku soo hadcelinin waa ku duugayaa biliis fiirsanaydhegayso abaay ma ogtaa sixirka qof dan inaa nafta ka goynisaartoabaay waxaa shaqadayda maa maxaa iga sheegaysaa marka fiirsanay aniga fiiri waxaa kusoo wacday waxaa qofkaasi arkaysaan ee qaylinaya waa naciimo jokar kuna cabaadaysa in ilka casa qays uu bolog in uu saaray isla markaasina ay doonayso in filsan inay raacdo una raacdo nin suudaaniis ah oo dalka maraykanka joogo ninkaasi oo sameeya sixirka in uu u sixiro si mataqaanay uu rabaayad uu ugu noqdo meeshay doontana ay u wadwadato laakiin gabadha filsan waxay ku celisay oo tiri walaalo dee naf bila aadane yuu sixirka mataqaana yuu gooyaa marka inaad ka fiirsato ama iska dayso ayaa fiicnaan lahayd laakiin naciim waxay ku adkaysato tiri I don't care wax iga galay arrintaasi ma lahan waana samaynaya haddaba dadka inta badan waxay aada isku weydiinayeen in xilligii ay wada socdeen ninka la yidhaahdo ilka case iyo xaaskiisan naciima in aysan jirin ilaahi hadda aroos la dhigay oo mataqaanaa bulshada ay wada arkaysay inkastoo la sheegay inuu meher mataqaanaa inuu jiray laakiin ilaahi hadda arooska wixii loo dhigi waayey waa la garan waayey waxyaabaha inta badan dadka ay aada oola yaabeenba ka mid ahayd waxaa ka mid ahaa oo aada dadka idana shakiga badan mataqaanaaya keenay sida fudud mataqaanaa ninka la yidhahdo ilka case gabadhaas mataqana iskula jaanqaadeen ayaa dadka aada oola yaabanayeen laakiin hadda wixii o dhanba waxaa cadeymihii mataqaana banaanka soo dhigtay naciimo jokar oo sheegaysa afkeeda ka qiranaysaba in iyada ay sixir mataqaana ay geysatay haddaba ninkan hadda la sixiray hadda gabadha ay sheegaysa in iyada ay sixirtay deytol iyo qaraabo ayuu mataqaana yuu leeyahay waxaana la quman
أما قروح بدن إن ننكي أي متقن أي قراميان أو أي قران ساران سحر كاسينا متقن أي لجسي دايو كذب وهي صاي كصبح هذه وكو قنعو إنه ولا شيء جوجا نعم متقن أي دي ولا شيء جو هذه ويرى ده مايا واسك سيدنا يانا وسيد دايو وايو دي قف كهذه سيد سام متقن أي وكو سحر وحياة كلا أفر بدننا ويكسرو ده إن متقن أي كوس مايو إنه كدل يوحياة كلا أفر بدن سيدا oo horey ba matagna isagu u sheegay oo u yiri naciima joker waan ka cabsadaa waayo habeenkii oo dhan waxay daawataa filimaanta ee sida ka matagna loo dilo iyo waxyaalo kale ay daawataa saas daraadeed aniga cabsi weyn ayaan ka qaba iyo matagna iyo horey iyo u sheegay oo yiri ee marka haddana afkeeda ba iyada matagna ka sheegaysaa in ay sixirkaasi matagna ay geysatay hadaba diinteena han qofka sixirka wax sixira waxay ka qabtaa in qofkaasi la dilo ee waa sida saxda ah ee loo yahay laakiin ee dagaalka ka dhaxay daahir cala saw iyo naciima joker hada wuxuu maraya meesha ugu dambeysay buu matqanayo maraya hadiiba ay gaartay hebel wala sixiray iyo matqana way sixiratay oo wixina matqanay cadeymiisa hada lahayo banaanka la keenay xaaladu matqana way sii adkaatay meel xun bay matqanay ay sii gaareysa waxaan wada ogeyn in ilkaas iyo ninka liiraado daahir in dhowr mar isku gafeen oo hawada isku mariyeen in daahir intii gabar u dirsaday muuqaalo isoo duub in uu yiri green screen intuu ka dhigay oo mataqanay ku soo duubay dhowr marna uu lahaa mareykanka ayaan jooga oo ka gurigii baa kiiban jooga hadii guri uu joogay inuu gala ayaa mataqanay ficneed muuse green laakiin isaga laftiisa ilkacsana mar uu mataqanay uu holan uu yimid in mataqanay uu yiri guri ilkacsa guri waxaan aaday daahir laakiin isaga laftiisa guri uusan gudaha uusan u gelin kulli waa kala baqariyan maleenaya ma garanayo arrimaha soo dhan matqana arrimaha jiray bay matqana ayay ahayd gabadhaasi hadda filsan waxa ay sheegtay ninka suudaaniiska in lacag uu ka qaatay isla markaasina uu u fududay arrintii matqana iyaga ay rabeen iyo qaabkii ay u rabeen intii matqana in loo sameeyay haddana uu iska yahay rabaayad ninka la yiraahdo ilkacase oo iskala jooga gabadhaasi iyadana matqana ay shaqada inta badan matqana ay soo qabato isagana gurigay u badan yahay iyo meelaha uu doonana uu iska maro laakiin inta badan uu yahay qof ay si fiican matqana ay ula socoto hadaba xaaladan marka hadda waxay abuurtay jawi kale oo mowjad kale iyo matqana iyay kiciso abuurtay dadkana inta badan aad bay arrintan ula yaabeen markay arkeen una qaribsadeen waayo wax ay filayeen ma ahayn waxay filayeen ma ahayn marka aad bay matqana arrintan dadka ay uga yaabisay yaabkana inta badan de waxaa keenayo xilliga ay ku soo beegmatay oo ah in qof kula noolaa uu kuleeyahay mataqana ninkan waxba igama gelin mataqana xataa dhimashadiisa oo waxaan doonaa mataqana ayaan ku sameynaya taasi waxay keentay marka walwal fara badan in dadkii mataqana ay ku abuurtay oo qofkan uu la joogo hadda ilkacsay in wax badan ay gabadhaasi ay sameyn karto u hiilin meyn annaga daahir oo waan ognahay daahir mataqana dhowr mar inuu gabdhaha uu u gafo habeenii maalinna mataqana in uu haysto oo u caayo soomaali dhan ay kasoo horjeysatay xataa abwaankii la dilay uu mataqana gabayo badan uu mataqana uu ka tiriyey xataa daahir uu arrintaas aad intuu oga naxay gabayadaasi loo soo tiriyeyna uu xataa ku farxay dilkii abwaanka markii la dilay xitaa waa abwaan badal marka laakiin se waxa aan diidanahay waxa weeye gabadhan hadda qirashadeeda afka ay ka qiranayso oo codkeedoo biyana aan la marinin uu yahay oo haddaa qofka mataqana codkiisa lasoo kobiyey mataqana uusan ahayn codkeedoo saxa mataqana meesha la keenay ayna iyada ee afkeeda ay ka sheegayso inay arrintani mataqana ay sameynayso mataqana haddii u dhintay haddii kalena wax ka galay mataqana aysan lahayn muuqaalo kale oo fara badan baa iyaga laftooda mataqana ayaa soo socda oo wadooda kusoo jiro marka muuqaalka si shergaray asxaabtii nala wadaaga wixii kasoo kordho oo xog ah oo haddii naciima hadasho amaba ilkaas dhankiisa iyadana halkan baa insha allah idinkula wadaagi doona waad mahadsantihin sida wanaagsan ee aad markasta aad inoola socotaan isla markaasina aad muuqaaladanaga aad u danaysaan aadna u sheergaraysaan.